munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa kursiga tirsigiisa uu yahay 139 ee golaha shacabka Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siigaale ayaa maanta lagu qabtay caasimada dalka ee Muqdisho. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa madasha shaacinta ay ka dhacaysay. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay kulanka waxqabadkii uu ka sameeyay deegaanadiisa Axmed Siigaale. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii kulanka ka soo qayb galay, waxayna sheegeen in Axmed uu mudan yahay in lagu taageero kursiga uu soo doontay. Aleena, warrinkaas Axmed oo tolki ay soo hormariyeen kulli musharaxiin badan ay jirto qaraabada waan ogahay, laakiin ninkaas ha lagu sharfo oo ha la soo dhaweeyo oo ha la hormariyo oo ha la tijaabiyo oo waxtarka laga sheegay ha laga maalan laya insha allahu tacaala. Talow kursi aan waxbaan ku leeyahay, marka waxaan leeyahay uu waastaahilaa Axmed Siigaale. Warbixinta laga bixiyaan maqlayaa nin dhallinyaro ah oo asagoo deeyar samafal iyo ka shaqaynayay dadka inuu adeego wuu istaahilaa mutacallin ah, wuu istaahilaa. Waxaa igu filan inta ay akhriyeen odayaashi iga horeeyey oo u dambeeyey walaalkay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Xasan Qoojo ay igu filan. Waxaan leeyahay hala siiyo kursigaas ergada Soomaaliyeed, ergada baha cayro bari oo hadda aan malaynaya nin walba miyi jooga meelka weystaa hadday naga fiirsanayaan. Waxaan leenahay noo soo saara ninkaas waxgaradka, nin wanaagsan waaye. Dhinac kale, qaar ka mid a siyaasiyiintii kulanka ka hadal jeediyey ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay in Axmed uu ka mid yahay dadka laf dhabarka u ah marka la eego waxqabadka deegaanada kursigan uu ku maamuli doono. In kursigaas ninkaa dhallinyarada ah oo maanta taar nololeedkiisa aad iyo aad qofkii wax fahmaya u qiirada badan leh, dee in lagu sharfo, lagula xisaabtamo, lagu gacan siiyo asagoo xildhibaan ahayn, taariikhda aan arkayo ninka soo maray, hadda waxaan isleeyahay haddii uu mas-uuliyad qaadana waxaan isleeyahay dee intaasi in ka badan in la heli doono. Asagoo dhallinyaro ah, ninkii waxbarasho ku fikiray, waxaan isleeyahay maanta weliba waa maalintii la rabay waxbarashada in si fiican loo gudagalo. Dadkii deegaanka ee kursiga iska lahaay runtii wax waaye waa ninkii mudnaa ee ay sii lahaayeen. Si qaasana fariimay noo soo fareen oo waxay nagu dhaheen adaa naga wakiila naga gaarsii murashaxa naf iyo maalba waa la garab taagannahay. Intaasi kadib walaayaalow, waxaan ognahay iskiijiidka kursiga uu leeyahay iyo berri markii kursiga cod ku buuxa kadib shallaatada ka imaan doonta. Markii berri la shallaay lahaay, waxaan haynaa oon soo tijaabinay oon maanta soo fadhiisanay ninkii wax nagala weydii lahaay. Waxaan hubaa dad badan oo meelaha ku jirjira inay leeyihiin warniyow ninkaay waxa waaye mar la aragaaho muxuu ahaay, oon hore isma taqaanaye aan boorka usoo dhegsan laastiga is sharaxay. Axmed waa lagu dhaliyey, dadkii kursi isku lahaa ayaana ku dhaliyey, waxay dhaheen qof kaa habboon oo maanta meesha istagi lahay ma jire, Axmed uu hore u soco. Musharaxa oo soo gunaanaday kulanka ayaa tilmaamay in kursigan haddii uu ku guuleysto mudnaan iyo maamuus dhab ah uu siin doono dadka kursiga uu ku matalayo. Haddii Ilaahay calafkayga ka dhigo ee kursigaas aad isoo siisaan, insha allahu waxa waaye qof si qurux badan oo milgeya maamuus leh idinkugu matala golayaasha dowladda dhexdeeda. Matalaadaas iyo muuqaalkaas wanaagsan oo dowladda dhexdeeda ka sameeyana si positif ha gobolkii uga faa'iideeyay ayaa noqon doona. Haddii mudanayaal iyo marwooyin, haddii mas-uuliyadda kursigaas aan qabto ma ahi nin baasaboor ajnabi ah haysta, waqtiga nolosheyda ugu badan dhuusama reeb iyo xamar baan ku qaatay. Haddii baarlamaankaas aan galo waqtiyada fasaxa baarlamaanka, dhuusa horeebi xamar u dhexay doonaa, bannaan aadi ma doono insha allah. Halgan iyo dadaal dheeri ah ayay dad badan iminka ugu jiraan hanashada kuraasta golaha shacabka oo doorashadooda dhowaan ay ka bilaaban doonto dalka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.